قلت وعند وضيال هلك النور إن سما الذي في كسر وذا وركي قدم بي عالم كغد بذا وجوه وين wararkeena xiligakugu soo gudbinwqsmalilan oo degneyn adago dirta dowlada masar xili la ogaaday diyaarada dagaal inay soo iibsanaysa hadaba masar oo sameyn isuda qorsheya ku faragelinso inta bada caiysaraakii ugu araqrajmhura somalilan iyo ciidamada ilaalada xeebaa bada somalilan oeega i qaadaan tilaabooyin degdega hadaba n eedeyn culusoo loo jeedinay cabdifitax alsiisi iyo qorshaha cusub ee somalilanarinta ka dejisa wararkii ugu dabeydaaa ooga sodaiaabooyidtogsoo gu

salmon, I want to start dhinacyadan u horsidi karta madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday dhowaan in ciidamada masar haddii ay soo galaan somaalilan ay kala kulmi doonaan dagaal iyo sidoo kale wajigaba xoogan ayna qaadi doonaan tilaabooyin kala duwan oo degdega iyo sidoo kale qorshe loogu talagalay in lagu guleysto islamarkaana diiradda lagu sarayo sida arrintan looga maradhali lahaa maadaama ay muhiim tahay xilli walba in laga fogaado qaadida tilaabooyinka guracan iyo sidoo kale dejinta qorshaasha istraateejiyeed ee laogu talagelay arrimahan in looga maradhaliyo maadaama waxyaabaha qaarkood ee mudnaanta gaarka la siinayo yo qorshaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan tay mid wadajira gana baaqsanaya dhibaatooyinka kale ee markaasi ka dhalin kara xiisada gobolka dhanoo ka taagan madaxweynaha jamhuuriyada somaalilan muuse biixi cabdi ayaa mudooyinka ugu dambeeya waau dabada ka reeaya qorshaha iyo dadaalada xogan ee loogu talagelay in dirada lagu sar arintan islamarkaana si wada jira dhinacyad ay u guleystaan maadaama isbedelo qeybo kala duwanainta samayn karto waxaana xiligan dadaalada socdaiy sidoo kale qorshaaasha loogu talagalay in arinta dirada lagu sara aytahay mid saameyn wanagsann ay kadhalin karto day iyo sidoo kale qorshaha dadaalada xilligan dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaa ah mid marba marka kadambeysa sii xoogeysanaysa taasi oo xilligan gaartaalkii ugu sareysay isla markaana qaybo badan oo kamida dhinacyadan isbadelo kala duwan ay ku samayn doonaan somalilan ayaa waxay sheegtay in marnaba aysan ka gaabsan doonin tilaabooyinka iyo sidoo kale dadaalada xoogan ee arinta lagu bixinayo iyo sidoo kale qaadashada go-anada wadajirka dhinacyadan ay doonayaan xiligan inay ufuliyaan maadaama waxyaabaha qaarkood ee mudnaanta gaarkaa la siinayo iyo qorshayaasha ay dooneyso dowladda madaxweyne muuse bicabdi in ay kaga hortagtay ujeedooyinka guracan ee masar ay tahay mid mar horeba ay ka baaraantegtay waxaana mudooyinka la soo dhaafay si weyn ay kaga fakaraysay qaadida tilaabooyinka markaasi looga shaqaynayo sidii nabad iyo xasilooni loo abuuri lahaa isla markaana looga hortagi lahaa wax walba oo markaasi dalkan jiritaankiisa dhibaato kua somalilan ayaa waxay sheegtay inay qaadanayso go-aanadii ugu dambeeye ee markaasi mudnaanta gaarkaa la siinayo waxaana sida weyn dhinaacyadan ay sheegen in ay kaga fakarayaan waxyaabaha markaasi abuuri kara xasanada xoogan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada socda inay noqon karaan mid dhinacyadan intooda ugu badan ay si weyne markaasi kaga hortagayaan dowlada masar ayaa dhowaan waxay sheegtay somalilan inay kaga tegeyso kusi socoshada qaybo kamid a qodobada ku dugan heshiiska ay la gashay dowlada etoobiya maadaama labada dhinac dagaal xoogan u ka dhexeeya masar iyo somalilan ma muuqata wa xiriir oo xiligan ka dhexeeya baldaandaansiga xiligan cabdifita aliiis ka imaanay iyo fariimahahanjabada ee xukuumada hargeyso hawada u marinayo ayaa lagu tilmaamay inay ta kuwa fashil iyo ceebwen u kala kulmi karo islamarkaan horseedi kara in xaalado isbadasho isla markaan dhibaatooyo horleari kaliqadida tilaabooyinkan iyo sidoo kale dejina qorsa logu talgalay in lagu guleso sidoo kl abuuri kar isbedlada oogan iyo sid l horgiawayaabmarkamuda sameyn awnsain dhinacada aykala kulmi karan ayaa kuw marba mrdbsi ogeysa uwas ooisbdlo horl abri kara maadaama wayaabaa qaarkood amuqdaan mark dhinacada inka wajhi karn caralad iyo sidoo kale dhibaatooyingarocan madaxweynaha somalilan ayaa sidoo kale dhowaan mar wa laga wediiyey qorshihiisakaga degsan xiisada etobia iyosido srti dlaa etoia inay si weyn u garabsiindoonanislamarkaan ay ka hortegi doonaan waxyaabaha abuuri kare isbedelka xaaladan adag ee xiligan tagan iyo sidoo kale dejinta qorsheesha istraatejiyeed ee lagu talagalay in lagu guuleysto maadaama waxyaabaha qaarkood loo arkaty kuwo markaan saameyn a wanaagsanaan ay ka dhalan karto una baahan insi wadajira dhinacyadan ay kaga shaqeeyaan ujeedooyinka waaweyn ee lagu talagalay xiligan si gaara dhinacyada inay kaga fakaraan iyo sidoo kale qaadashada go'aanada sida gaarka dirada loo sarayo ayaana lagu tilmaamay inat mid looga fiirsanayowayaabaamar hoosu dhigi kara sumcadda iyo sidoo kale sharafta jiritaanka qarannimada jamhuuriyadda somalilan sikastaba ha ahaatee masar iyo etoobiya xiisadda ka dhexaysa ayaa horey u taagneed balse waxaa jira iskudayo kala duwan iyo sidoo kale qorsho gaara oo xukuumadda alsiisa ay ka ledeen markaan in somalilan ay u dhex martay dagaalka etoobiya balse xukuumadda ayaa diiday waxayna tilmaantay in qorsho walba oo ku aadan xilligan dagaalka etoobiya iyo masar inay ka hortagi doonaan islamarkaana saameyn aysan ku yeelan doonin waxaana somalilan ay sheegeen mas-uuliyiinteeda in ay kala gaariyieen heshiisyada labada dhinac ay ku jiraan iyo sidoo kale waxa masar xilligan ay doonayso waxaa sidoo kale dhowaan somalilan ay ka jawaabtay hadallada dhanka xukuumadda xasan sheekh maxamuud ka soo yeeraya kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey si gaara qaybo ka mid a dhinacyadan ay kaga hadlayeen waxayna tilmaantay xilligan waxaa masar ay ka abaabulayso gudaha magaalada muqdisho in aysan saameyn ku yeelan karin somaaliland isla markaana ciidamo kuwa masaarida ka tirsan marnabo aysan macquul ahayn in la keeno deegaanada kale ee markaasi somaalilan wax walba oo arintaa ku aadanna ay muhiim tahay xilligan in la isaga fogaado haddii kale dhibaato iyo sidoo kale halis weyn ay kala kulmi karaan arrintan qorshaha dadaalada socda iyo tallaabooyinka gaarka edhinacadan ay dabada ka riexayaan ayaana kuwo marba marka ka dambeysa sii xogeysanaya kuwaasi oo carqalad iyo sidoo kale saameyn wanagsanen ay kala kulmi doonaan macada in somalilan xiigan dadaalada a wado iyo sidoo kale qorshaha gaarkaee dabada a ka ryso ay kaga guuraysan karta dhinacada balsewaay biins dadaalad ugu ogaa ayugu talagasayin dirada ku saartaitdila markaanasi wada jira a dhinacada iigan kaga akradgaan ka tirsan wqooyiga gobolka galgaduud waaa ka socda dagaalo qaraan oo udheeeya laba belood ookasoo kalajedaadaado iyoabdq galay maalintii shanaad oo xiriira ayaa la warinayaa ja inay ina ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac dhagaalka ayaana ka soconaya aaga eena deegaanka lagu magacaabay inajirow kaasi oo ku yaala duleedka magaalada cabudwaaq ee waqooyiga gobolka galgaduud labada beelood ee dagaalamaya ayaa isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan waxaana dagaalkan usoo jiitamaay mudo ka badanano oo iriira ayadoo dagaaladan intooda ugu badan halkaas ka dhacay ay dad badaniga dilen labadabelood iliyo adanayan jirinwaxala iyo sidoo kalenabad waarta oolaga gaaray dagaaladan maalmihii lasoo dhaafay socday ayaa kasaaraha ka dhashay waa markaas la sheegay labada dhinac inay markaas aad ay ugu kala gaareen islamarkaana beesha mareexan ayla kulantay dagaalka ugu dambeeya jab xoogan omarkaas kasoo garay beela saleeban ka dagaalamaya ayadoo tilaabooyinka ugu dambeeyey iyoiskudayada madaxweynaha galmudug amed cabdikaariyo qoorqoor uu qaaday uu ku fashilmay islamarkaanciidamo uuusoo diray aymarkaasi dagaalka dib kaga laabteen kadib markii beelahan ay ka biyodidaan in lakala dhex galo dagaalkan oo maalmihii lasoo dhaafay si xiriira u socday ayaa sidoo kale la warinaya in lagu kala qabsaday hub iyo gaadiid dagaal isla markaana beesha mareexaan ee dagaalka soo qaaday ay markaasi jab xogan kala kurantay nbeelaha salemaan ee kusugan aaga deegaanka lagu magacaabo balsenyore dagaalkan oo markaaslaeegay inuu ka dhashay dul dhaaqsimada ku yaalla deegaankan ayaa muddooyinka ugu dambeeya la isku hastay dawladda federaalka soomaaliya iyo maamulka galmudug ayaana si wada jira kaga gaabiyay ina dadka reer guraaga ee deegaanadaasi ku naal calaadood inay wax ka qabtaan balse waxaa la sheegay dagaalkan sannadaha badan soo jiitamayey in waxaala u waaya qoorqoor kaasioo u muuqda markaan sumcaddiisa la xirirta doorashada in halkaas ay ku dhintay sidoo kalena hal mid oo ka mida beelahan oo asaga sameeyey garab istaag oo u muujinayo halka beesha kale oo arrintan ogaatana ay ka bayadiday ayna sheegteena qaadi doonto tilaabooyin ay dadka shacabka ku difaacanayaan waxaana laisugu geeyey deegaanada lagu dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay hub iyo gaadiidkii dagaal oo ugu badnaa waxaana xoga markaasi aan helnay islamarkaana dadka deegaanka ku sugan lagu dagaalamay noo xaqiijeen ay sheegayaan in laisku adeegsaday hubka nuucyadasa kala duwan isla markaana ay qarka u saarayihiin labada beelood mar kale inay isfarasaareen maadaama dagaalgelinkii dambe shalay halkaasi ka dhacay khasaare xoogan uu ka dhashay sidoo kalena kudhowaad kontumeeyo qof ay ku dhaawacantay halka tiro soodomeeyana ay ku dhinteen oo markaasi dagaalka labada beelood dhexdooda udheeeyaka dhasay guahaaawaal wararkaaad kala socoteen janalkana r n n somaali t v waa dhageynta muuqaalkan hadugsoo gaar si shargara nagu soo bir qayb ka naqo saaxiibada nagu xiran ee marwalbe hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaan aan soo gelina wixii aritadana qeybta hoose e faallada janalkana nogala wadaagsi marwalbe kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga soomaalida iyo caalamkaindisa kalaba mahasanadin